xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada muqdisho. Kulankaas oo ahaa kala fadhigii labaad kulankiisa saddexaad ayaa waxaa ajandahu u ahaa meelmarinta xeerka isgaarsiinta dalka. Ugu horeen mudane mahad cabdalla cabid ayaa sharaxaad ka bixinaya ajandaha maanta kala fadhiga baarlamaanka hor yaallo. wasiirka boostada isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdi Canshuur Xasan Fidig ayaa xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay meel mariyaan xeerka isgaarsiinta dalka. ugu dambeyn qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka weydiiyey su'aalo la xiriira ajandaha maanta. xildhibaanadaas oo kale ah xildhibaanada Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xildhibaan Sadiiq Warfa. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.